gudoomiyaha ayada shaqaalaha dowladda ee Somaliland Khalid Jaamac Qodax ayaa maanta ay bishu tahay 24ka bisha 9aad 2023 warqad uu ku joojinayo lacag laga jareeyay mushaharkooda shaqaalaha gobolka Togdheer waxa uu qoray barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdullaahi Nafaqo isagu ogeysiyay wasiirka wasaaradda maaliyadda xisaabiyaha guud gudoomiyaha banka dhexe iyo cid kale ay qusayso waxa uu gudoomiyuhu sida ay dhigayaan xeerarka iyo sharciga shaqaalaha dowladda isagoo cuskanaya uu sheegay in lacag kasta oo laga jarayo shaqaalaha dowladda ay go'aamiyaan xeerarka iyo sharciga lagu dhaqaa sidaa darteed warqadda uu qoray barasaabka gobolka Togdheer ee lagu amraya banka dhexlaantiisa gobolka Togdheer waa la hakiyey waxaa lacag laga jari karaa shaqaalaha marka ay ogolaadaan ama cidda awoodda u leh ay amarkaasi fuliso hay'adda shaqaaluhu waxay garab taagan tahay ciidanka qaranka jamhuuriyadda Somaliland wax kasta oo lagu taageerayo hase yeeshee waa in tallaabooyinka la qaadaya ay ku dhisnaadaan tala guud oo laysla ogol yahay haddaba barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdullaahi Nafaqo ayaa qoraalkan ka soo baxay hay'adda shaqaaluhu ku eedeynayaa inuu adeegsaday awood aanu lahayn waa markii uu horeysay warqad mushaharka shaqaalaha dowladda ee gobolka Togdheer uu barasaabku shaqaalaha mushaharka kaga jarayo uu joojiyo gudoomiyaha hay'adda shaqaaluhu Axmed Siciid Hasi wararka laanta afka Soomaaliga CBA TV Hargeysa ما شاء الله سودة وادا لجانقات شركة تلسوم محمل وحي الكود دياريسي اديق انترنت كاي فايبر اوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين واقوشي وايشا بلكتيدا انتو سوق لنايو هذا البقم هاقر اللي ايكو استعمال سوشيال ميديا كونا داوو وراركا عيارها ايو اونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقور قاقا حافيس قاقا ايو قوبتا دا شقو فضلا نقال سوحيدي نمبر كا قابن 121